hadimada damuljadiid iyo dareen la'aanta dadweynaha kooxda xasan sheekh oo mushaarkay ka jaratay jenaraal odawaa yuusuf raaga taliyahii hore ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed cara ka dhalata arrintan kooxda nabad iyo nolol oo si deg dega kaga jawaabtay aar gudasho siyaasadeed oo ka socota magaalada muqdisho xasangarguurta oo boob iyo dhac har iyo habeena ku haya hantida qaranka isagoo u soo jeestay arruursiga mushaaraadka ciidamada dawladda daawo xogo sira wararkii ugu dambeeyey iyo hagardaamooyinka kooxda damuljadiid haddii aan dalka laga qaban xasan sheekh iyo kooxdiisa halkee ayuy u jihaysan karaa qarankii muddada dheer ay u soo halgameen wax badan ay u soo qabteen xobnihii nabad iyo nolol o uu ka mid ka ahaa xabiibulmalaayiin madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo daahwade si aan muuqaalkan faahfaahintiisa u gudagalno noxurkana aan kaaga dhaadhiciyo marka hore muuqaalka noo sheergaraeya ku faafi guruubyada oo meel fogaarsii si la mid a haddii aad nagu cusub tahay rukumo barteenna oo qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee hela macluumaadka xasaasiga ee halkan aynu ku soo baahinno waa hagaag aynu ku horeyno waxaa jira xogo soo baxaya iyo hadimada kooxda damuljadiid dareenla'aanta dadweynaha iyo macluumaad isku xeyndaaban oo ku aadan in kooxdan ay mushaharaadkii ka jirteen qaar ka mid ah xubnihii sida gaarka ah uga midka ahaa dowladdii madaxweyne farmaajo iyo xisbigii nabad iyo e nolol waxaa la soo wariyey in taliyihii ciidanka xooga dalka jenaraal odaga yuusuf raage laga jaray mushaaraadkii ama gunnadii loo ballanqaado horey in loo siiyo damuljadiid ayaa markan u muuqata mid dhibaatooyin hor leh ku bilowday siyaasiyiinta iyo saaxiibbadii madaxweyne farmaajo mar walba tacadiyadu waxay ahaayeen kuwa halkeeda jooga waxaana mar kale muuqanaya dhibaatada loo geysanaya mas-uuliyiinta dowladda oo u muuqda kugu wajahaya culeyso kaga imaanaya kooxda hadda talada haysa ee damuljadiid xasan sheekh iyo xamse bare ayaana lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan in mushaharaadkii gebi ahaanba ay ka jareen taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka jenral odogaa yuusuf raage qof walba oo maankiisu fadhiyo maskaxdiisuna shaqayso waxa uu ilaa iyo hadda isweydiinaya ahna su-aasha malaayiinka doollar ku kacaysa isweydiinteeda waxa keena xilligan in halgamaa qaran geesi qaran ninkii shabaab ka saaray inta badan gobollada dalka in xilligan mushaaraadka laga jarto shaqo joojin ayay horey ugu sameeyeen kooxdai demuljadiid mar kalena waxa ay ku bilaabeen inay ka jartaan gunooyinkii nolol maalmeedka gaarka uu ahaa hadda waxay u muuqataa arintan mid mar kale xoojinaysa hardanka iyo dagaalka demuljadiid iyo kooxdii nabad iyo nolol jenaraal odawaad yuusuf raggey taliyii hore ee ciidanka xoogga dalka mushaaraadka laga jartay waxaa ka dhalaltay cariro xoog leh oo baahsan waxaana arrintan ay keentay in si deg dega ay kaga fal celiyaan mas-uuliyiintii nabad iyo nolol iyo sidoo kale saaxiibbadii madaxweyne farmaajo xasan sheekh maxamuud oo arrintan mar ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in hadallada iyo dacaayadda la marsiinayo meediyaha xilligan inay yihiin kuwo aan waxba ka jiran haddaba haddii ay tahay arintaasi mid saxa madaxweyne xasanna waxa uu sheegay ay dhab ka tahay maxaa isku soo aadiyey xilligan hadalkiisa iyo mushaaraadka in laga jarto taliyihii ciidanka xoogga dalka generaal odawa yuusuf ragge taliyaha ayaana ah mid muddooyinkii ugu dambeeyey la daaladhacayo da hagirdaamooyin iyo sidoo kale dhibaato ay u geysanayeen kooxda damuljadiid horey waxa uu kala kulmay dacaayad taliyaha lagu beddelay isaga iyada oo ay jiraan caddeymo iyo muuqaalo u hayay general odoa waxay arrintan timid xili khilaaf xooggan ay soo kala dhexgaleen ciidanka xoogga dalka taliskii hore u soo maray iyo taliska hadda jooga kooxda dambuljadiid ayaana wajahaysa marxalado kala duwan iyadoo cahada ka dhalata arrintan ay tahay in kooxdii nabad io nolol ay si weyn kaga falcelisay ka dib markii hore loo arkay shaqo joojinno iyo dhibaatooyin lagu sameeyey hoggaankii muddada dheer u soo halgamaya dalkan jenaraal odagaa yuusuf raage oo xilka qaadista lagu sameeyey waxaa sidoo kale xigay mas-uuliyiin kale oo iyana dhibkaas oo kale la marsiiyey waxaana ka mid ahaa taliyihii ciidanka dhulka xooga dalka soomaaliyeed janaraal maxamed tahliil biixi oo hayb ahaan ay iska agdhowaayeen madaxweyne farmaajo waxa uu yidhi horay hadal uu u jeediyey biixi aniga waxa laigu diray oo xilka layga qaada waan ogahay balse maxaa keenay xilligan odawaa in xilka laga qaado waana su'aal u weyddiiyey madal ay joogeen mas-uuliyiin kala duwan waxaana arrintaasi ka hadlay jenaraal indhaqorshe oo ka mid ahaa hoggaankii hore ee taliska ciidanka xoogga dalka waxa uuna sheegay in mar walba ay dhacdo in halgamaaga laga qaado hoggaanka ciidanka isagoo ula jeeda in jenaraal odaaa yuusuf raagu uu ahaa mid ka mida halgamaayaashii xilligan ee ciidanka xoogga dalka waxaa yareed dhibaatada ciidamada gaarta balse beddelkii ku dhacay isaga dartii waxaa la laayay oo inta badan shirqool lagu dilay taliyaashii isaga la shaqaynayay sidoo kale waxaa muuqata in weli bartilmaameed uu yahay cid walba oo la shaqaynaysay kooxdii nabad iyo nolol waxaa xilkii laga qaada taliyihii ciidanka kumaandooska danab beeryare si la mid ah waxaa xilalkoodii waayey guddoomiyihii gobolka hiiraan cali jeyto cismaan oo arintan oo kale xilka looga qaaday taliyihii ciidanka xoogga dalka jeneraal odawaa yisfraage oo isna xilkiisa waayey taliyihii ciidanka lugta xoogga dalka sidoo kale waxaa la mid ahaa <muchas> arrintan oo iyana xilal badan ku waayey mas-uuliyiin kale oo dowladeed oo laga qaada dhammaan xilalkii ay haysteen waxaana sidoo kale jira mas-uuliyiin kale oo iyana musuq beena loo xiray maxkamadana markaasi la horgeeyey qaarkood ayaana dadka ka cararay kadib markay arkeen dhibaatada iyo musuqa been abuurka ah ee dan muljadiid ku qorsheynayso inay ku bartilmaameysato shirqoollada iyo dhibaatooyinka loo geysanayo mas-uuliyiintii dalkan hore u sabmartay ee kooxdii nabad iyo nolol ayaana hadda waxay u muuqataa in mar kale ay soo rogaal celinayso dhibaato ka dhex dhalata shacabka soomaaliyeed falcilinta ka dhalatay ficilka lagu sameeyey jeneraal odaaa yuusuf raage ayaana keentay in kooxdan nabad iyo nolol ay si deg deg ah kaga jawaabto arrintan aargudasho iyo sidoo kale kutakrifal awoodeed ayaana ka socotay xilligan gudaha magaalada muqdisho fila soomaaliya goordhow waxaa ka dhici kara dhibaato iyaga dhexdooda ah maadaama dhinacyadan ay la kala safteen xubnahan sida gaarkaa isku haya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaana waxaa markan uu bilaabay in mushaharaadkii uu ka jaro gebi ahaanba dadkii hore ula shaqeeyey madaxweynihii horeee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo waxaa horay dalka looga eriyey mas-uuliyiin hore ula shaqeeday madaxweyne farmaajo qaarkood ayaana hadda wajahaya dhibaato ay kala kulmeen kooxda nabad iyo nolol ka tirsanaa haddana ah kooxda damuljadiid kuwo ay markaasi tacadiyo iyo dhibaatooyin waaweyn ay u geysteen in nabad iyo nolol la bartilmaamaysado mas-uuliyiinteedii waxay keenaysaa in mar kale ay bilaabato argoose iyo sidoo kale ku-tagrifal awoodeed oo loo geysanayo cid walba oo markaasi joogta nabad iyo nolol haddii ay soo laabtaan ficillada ugu horreeya ay ku dhaqaaqi doonaan waa in iyona dhankooda aargoose ay sameeyaan ayna ka argoostaan xubnaha damuljadiid magaalada muqdisho dhibaatada ugu weyn ee hadda ka jira ayaana ah in xasan sheekh maxamuud uu markan bilaabay dhac iyo boob har iyo habeenah isagaoo hantidii qaranka saaxiibbadiisa ay ku qaadanayaan saxiixiisa shaarkii dowladda ayaa noqday mid markan lagu adeeganayo oo shakhsiyaad gaar ah ay ku adeeganayaan wixii ay doonaanna ay kaga samaysanayaan mahad maxamed salaad iyo xubno kale ayaana la arkay iyaga oo ku takrifalaya awooddii dowladnimada ee dalka waxaana arrintan u fududeeyey saaxiibkooda xasan sheekh maxamuud oo ah madaxweynaha dalka saxiixa madaxweynaha waa mid mar walba lagu dhibaateeyo shacabka horumar lagu gaarhsiiyo mar walba wixii aad sameyda ayaana noqonaya uwa mar walba kuu gala ama goor walba kuu gala diiwaanka diiwaanka ayaana hadda waxay u galeen kooxdandamuljadiid dhibaataynta shacabka kutakrifalka awoodda iyo sidoo kale in ka, -so uudan, ubaahan, la beegsado mas-uuliyiintii dalkan hore u soo martay wax badanna usoo qabatay fashillinta hay-adaha dawliga ah ee madaxweyne farmaajo la soo shaqeyday ayaana hadda waxay u muuqdaan kuwo u baahan in mar kale laga falceliyo oo laga hadla arrintan madaxweyne farmaajo iyo saaxiibbadiisii ayaana markan dalbanaya in arrintan hoos loo dhigo sidoo kalena la joojiyo ku takrifalka awoodeed iyo beegsiga lagu hayo mas-uuliyiintii hore dalkan oo soo martay jenaraal odaaa yuushif raagi innaga oo joogna gunaanadkii warbixinteenna ayuu ka hadlay arintan waxa uuna sheegay in beegsiga hadda socda ay noqon doonto mid ay ka qoomameeyaan kooxda damuljadiid ee hadda joogta ee sameynaya dhibaatadan waxaa horey uu u diiday jenaraalka xil ay usoo bandhigeen inuu ka qabto dawladda hadda jirta waana xil ay markaasi ku doonayeen in magac ahaan lagu dilo jenaraal odawa yuusuf raage magaciise maqaamka hadda uu joogo iyo midka ay la rabeen ayaana ahaa kaaf iyo kala dheeri wax ah balse diidmadiisii ayaa keentay in lagu tagrifalo awooddii dowladnimada lagana jiro mushaaraadkii xaqo u lahaa xuquuqda aadanaha ayaana middaasi waxaay qoraysaa in ay tahay dhibaato weyn oo mas-uuliyiinta dowladda xilligan qaarkood ay kula kacayaan xubnihii hore dalkan xelelka ugu soo qabtay daawade haddananla soo gaartodhammaadka muuqaalka Sigara kuma da alilin na